madaxweynihii labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ku dhashay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug sanadkii 1919kii waxa uu waxbarashadiisa heerka hoose ilaa heerka sare ee jaamacadda ku qaatay gudaha dalka iyo dalka Talyaaniga gaar ahaan magaalada Rome Cabdirashiid waxa uu ka mid noqday ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SWL kuwaas oo xilligaasi dadaal weyn ugu jiray sidii Soomaaliya ay kaga hoos bixin lahaayeen maamulka gumeystaha sidoo kale waxa uu la shaqeeyay maamuladii Talyaaniga iyo Ingiriiska ka hor intii aysan Soomaaliya xurriyadda qaadan kuwaas oo kala maamuli jiray gobollada Waqooyi iyo kuwa Koonfureed markii ay Soomaaliya noqotay dal madax bannaan 1906kii waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee yeelato dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya 1906kii ilaa 1906kii ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa waxaana uu xilligaasi qabtay shaqooyin badan siday xusay taariikhda Soomaaliya sanadkii 1907kii ayaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii uu ka guuleystay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde 15kii bishii Oktoobar 1906kii isagoo muddo 2 sano dalka madaxweyne ka ayaa waxaa dilay askari ka mid ahaa ilaaladiisa xilli uu buuqanayay magaalada Laascaanood oo ka tirsaneyd gobolkii Togdheer haddana ka tirsan gobolka Sool 12kii Oktoobar 1906kii lix maalin kadib geerida madaxweynaha waxaa xukunka dalka la wareegay ciidankii xoogga dalka waxaana dalka madaxweyne ka noqday Allah u naxariistay sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre